jirnay sidii in badan culimadu ay u baraarujisay maalmihii khayrka badnaa ee tobanka ahaa waxaa bariina ku soo foolay maalintii ugu fadli badnayd maalmahaas yawm Arafa oo rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu tilmaamay inay tahay al-hajj Arafa nabigu waa soomi jiray alayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu yiri nabigu waxaan ilaahay ka xisaabsanayaa oo aan ka rajaynayaa in la igu dhaafo sanadka la soo dhaafay iyo sanadka soo socda labadaasna Allah ka xisaabsanayaa inuu dambiga igu dhaafo waa maalin soonkeed iyo faa'iido weyn oo ah laba sano in ilaahay ku dambi dhaafo tabaaraka wa tacaala dambiyadaas culimadu waxay waa dambiyada yaryar oo saqaa'irta ah dunuubta waaweyni waxay rabtaa ilaahay in looga toobad keeno oo toobad dhammaystiran oo shuruudeedii bay rabtaa ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waa inoo dhaafaya waa maalin fadli badan waa maalin Allah tabaaraka wa tacaala in badan oo adoomadiisa ka mid ah uu naarta ka xoreeyo waa maalin rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo dego sida uu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam sidaas daraadeed inaynu ka faa'iideysano oo aynu soono oo loo diyaar garoobo dadka muslimiinta qayb badan baa 19 bari soo soomanaa qaar baa maalmo ka mid ah soo soomay waa maalinta ugu fiicnayd oo ugu dambeysay maalinta ka dambeysana waa maalinta xaj macnaheedu waxa weeye ciida iyadana acmaal badan baa rabbi noo jiday tabaaraka wa tacaala